ودني محي كل تاي حلك الصومالية أفرج نصف دانا ورادنا مدينة الصومالية ومقدس أدنى محي كل تاي نو ورانا جهرانو كونه أقون سبن دوننا أدنى هبرتاني نكى أروسو أدير كينا لواي ورادنا محي كل تاي دولت ده وصل أدك أدنى يا من أي حمر حساب كوجين عندي كراهه أدنى محي كل تاي بو فدرال إنا أدير يا دي كنا محي قاندو دمر كواجيت كجان war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye yaalay leeda wariyaha reegeed fadhi maxaad isu keentay waligiin muran waa la imaan jirteen anoo fariisay markaa su'aal weydiinaysid horta adigu maxaad ahayd war adeer oo idin kuba cirna ma joogtaan dhul ma joogtaan war qoydo naga raali ah wada hadalay Soomaali Soomaaliland wali ma furmine war cid walba geed harsate geed fadhi ninka leeyahay waa nin ma wariyaha waxaan idin su'aalaya Soomaalidu waa shirta ma la heshiiso maxay isuu sheegan shirarka horta adigu waliga su'aal ma ahana tala ma keentid miya war wax kasta oo waxa iga daran lacagto ninkana weydiinayo waxbaha wareerin Soomaali waxa la yiri nabada ay ka sheekeynayaan kama shaqeeyaan war sidaas maana Soomaalida hore waxa loo yiri hoggaankiisa waa isla qoom halaag samayay ilaahay inuu ma soo celi war halaagiisa ba ma ka hadlo sax wariyaha wareerin ee Muqdisho Hargeysa ma aha war sidaas maana waxa la yiri been macallinkii dhiga ardadu waa ka barta adeer fardal leeso haye leesuma faaniyo war gabay ma taqaan tiina waxa la yiri kooxdi bashilanta shaqada kama faristan war sidaas maana waxa la yiri kala keen ahaw ama tala raac ahaw warnimay ormaysane ana kisma ay wariin kaga haya dhawaanta waa tii halkaasii madaxweynaha badan lagu doortay hadda xamedo maanta wuxuu la kulmay erga ka socotay madaxweyne xidiga madaxweyne seerar war xuduudaha kismaay ma isku haystaan maxay tii ergada war daraadna waxaan maqlayay madaxweyne xidiga madaxweyne seerar madaxweynenimada ugu hanbaliyeenaye maantana ma waxaad noo keentay madaxweyne axmed madaba madaxweynayaashii kale tooji balaan erga ka socota la kulmay war maxaa gudideysaa inay kulmaan hal magaalo wada joogaan waradaal Soomaaliland baa soo hanbaliyeysa madaxweyne axmed madobe ee hawreerina war seerar ba minnesota lagu soo hanbaliyay wareeda arrimaha jubbaland oo aad ku wareersantiin waxa ka hadlay wasiirka hore gaashaandiga bare hiraale xale war bare hiraale leeyahay 7 sano kasmaay xukumaay oo axmed madobe ay ku diree markii uu dambeeyay lagana soo tarciilay soomaan war hanala waalana la dhageysay wariyaha wareysi raadiyo kulmiye uu siiyay wuxuu ku yiri kismaay anoo musharaca aadi maaye anoo mujtamaca ku nool badbaadinayaan aadaya mid kale dadka soomaaliyeed waxaan ugu qayabu yiri inaysan xuduudka Kenya ay dhagaxda dhigayso iyo badda ku mashquulin doonista dadka Soomaaliyeed waa NFD Kenya iyo Ethiopia dadka Soomaaliyeedan uma wadaana waa dhacayaan dalka halis ka dhici uu yiri war jubbaynta warka ma haysaane xalay toolacirka looga soo dhacay shabaabkii deganaa jubada dhexe hawii sawdada bala kiciyay war miya laga dhex toosay maya waa la toosay ayagoo hurdaya oo salaad soo xalo kicinay miya war gantaal salaad la isugu ma kiciye nimanka amiirre iyo saraakiil laga dilay war war ma haysaane maamulka dhuusa marabuuli waxa isku haysto dawladda iyo ahlu sunno war maamulka dhuusa marabuuli isku ma haysta degmadaas maamul walaaday waxa la isku haysto waa masiirka galmudug marka ma waxa la isku haysta galmudug madaxweyne macallin maxamuud ka soo baxay iyo madaxweyne xasan cali qeyre ka soo baxay war ma iyo waxa la isku haysta madaxweyne tusbax iyo madaxweyne suud war xageen hala biqleysan horta ma la dhageysta magaalada dhuusa marab waxa gaaray diyaarad hubsida oo uu la socdo wasiirka amniga iyo saraakiil ka soo dhacay ciidamada midowga afrika ee amniga haye marka xaaladadu soo mareeb ma sahlano waa allo sahl war aadinku balaayadan aad warisaan xagee ka heshaan gudigii dib u heshiisinta galmudugu waxa yiraahdeen labada bari oo soo socota shirku furmaya raisul wasaaraha qeyraana furaye war gudigii naftiisa dib u heshiisay u baahnaaye ma la heshiisii war qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed dalka waxa yiraahdeen ciidamada dhuusa mareeb oo amniga lagu sii gurayo xamar baa u baahan waa maxaydanta laga leeyay war xamar waa ciidan waa askari jifi iyo dhagax war xamar waa xisaab adeer xarar dheerana waa war war ma haysaane talee in dhaqal shoo xilki laga qaado wuxuu yiri war xilki laga ma qaadan ma yiri war naga joog ma dhihine wuxuu yiri muddadii aan xilka hayay waxaan sameeyay qorshayaal badan oo aan uga hortagnay qaraaxyada al-shabaab ay soo abaabulaan afar buundo ay ku soo gudbug jireen hubkana waa qabanay buundada janaalana ana u soo daa xilki laga qaaday weerarkii oo dhaglan sidaa uga hortagnay si la yaab la ayay ahayd oo hadda koor saddex goobada ay amisam uga soo duuleen ayay ku guuleysay inay hub iyo rasaas badan ka furtaan dad badan oo ku laayeen xariin ay qabsadaan laakiin anagu waa ka hortagna waana muujina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay shabaab iska celin karaan war taliyaha hadalkiisa warka ma haysida wuxuu yiri laba sano gudeed ciidanka xoogga shan taliya soo martay walba hadeerooda waa fursada la siiyo warnimayo magacyada gabdhaha facebook sanadahan dambe sida isku bedelayeen baa la ogaaday haye cajiiqas ka bilow war 2019 waxay ahaayeen xijaabku waa qurux 2014 waxay ahaayeen dhowr sano sida shiiqada
15 kiina quruxsan sida hooyadeed 216 kiina cidda ajinka gabadhooda 217 kiina princess quruxsan 218 kiina abowey soo boqano 218 kiina idin kale waayno war naga la tag magacyada sheegaysa anaga nama soo gaarin war adar war ma haysaane caar taliyahaygi Soomaaliland waa u jawaabay wuxuuna yiri wada hadalkii waan hakinay bataatan barka waxaan u maleynayaa qoladan aan jaarkanahay inay ka dhaxalayaan war waxa la yiri siyaasadaha jiray iyo murtidu ma aha saaxiib suugaan maxbuus ay rabaan inaad samaysaa war yaa ku yiri suugaan maxbuus ta samay adiga war waxa la sameeynaa war yaa la wada gashaa loo samay kara dagaal kana Igaad tal turku baad